wararka naga soo gaadha ayaa gobolka Jubbada hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay Jubbaland ciidamo dheeraad ah ay geysay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariisamo cusub ka sameystay deegaanka Diif oo dhaca soodinta labada dal. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidamadu saldhigyo cusub ka sameysteen halkaasi, isla markaasina ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub. Ay sida la sheegay, ujeedka ayaa ah sidii ciidanka Jubbaland ku gaari lahaayeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada hoose, gaar ahaan kuwa haystaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo wali dagaal kula jira ciidamada Huwan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Mudoobe haatan uu ku sugan yahay magaalada Dhoobley oo uu ka wado abaabul xoogan, kaas oo dhawaan sheeciyey in qorshahoodu yahay gacan ku dhigista caasimadda Bu'aale. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhanaha Al-Shabaab si xoogan waxaa looga dareemayaa gobolka gobolka Jubbooyinka hoose ee koonfurta Soomaaliya. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.